Masuuliyiinta dalada dhalinyarada ee Marso ayaa maanta si rasmi ah xariga uga jiray dhismaha madrasad cusub ee ka hirgeliyeen deegaanka Jadyaale oo hoos yimaada degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Sidoo kale waxay masuuliyiintaasi xildhibaan ka socday golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo waliba isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqafta ee degmada Sheekh waxay si rasmi ah u dhagax dhigeen dhismaha madrasad cusub oo laga yegyeeli doono tuulada Tuula Gumboor oo hoos yimaada degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka dalada Marsa aana isuduwaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Soomaaliland ee degmada Sheekh Maxamed Faarax Axmed iyo Mujaahid Maxamed Haybe oo ku dheeraday muhiimadda ay leeyihiin dhismayaasha kala duwan ee malcaamadaha ay ka hirgelinayaan deegaanadaasi. Kulli hadalka wax badan oran maayo de muhiimadda aan isugu nimi weyn xusnay, laakiin laba qodob baan doonayaa ka horreysiyo oo aan ku biiriyo oo kala ah heer Jadyaale waynu annaga malcaamada u dhammaystirnay. Soomaalidu waxay tiraahdaa xabaal iyo nikel dokrati. Kulley mashruuca Marsa Group ee siisay ay idin dhistay ee maanta xariga leed ka jiray idin gabagaboobay wuxuu u noqonayaa tusaale mashaariic dambe insha allah oo de mustaqbalka la idin raadin karo iyo wixii deegaanada ka leed kula moogtay leed kula galgalanaya meelaha kale meel kasta intaha lagula galgashay waxaa u noqonayaa oo lagu xisaabtamaya hadhow kaa sidaa ka yeesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula waa aragtaan meeshii hadal badan dee loomay mana hawl baa loo yimid inaanu dee meesha dee rabka la soo marayna ilaahan baa og iyo sidaa dee hawluhiina meesha dee lagu soo gaadhayba iyo dadkan qarfaha ay ku noolahay in halkii sababta qaabka loo soo gaadhsiiyey iyo cidii dee ka dadaalkii ay ka gashay waliba ugujeeda Marso Foundation Group aan ugu mahadcelinna si gaara halka ay keeneen ay la door bideen ay dadkaasi inta ay isu jirta magaalooyinka wadala-aanta haysa sida yihiin maantana ay lagu guuleystay inaynu dee gacantii dhiibanno oo waxaanu tali karina talno iyaguna ay hawsha halka ka bilaabaanay ummaddii qarfaha taalin maanta dhe dadka caraabiinta dhalinyarada yar soo koraysay dee xoolo mooye aan wax kala arag jirin maanta maadigii iyo diinigiiba loo keenay maasha allah baanu leenahay waqtigu loo iska gaabay meel kalena waa loo socdaa aan doona lasoo dhagax dhigo oo idina la yidhaha Tuulo Gumboor. Markaa waxaan kusoo dhaweynayaa kulley hadalku waan ma doono inaan badiyay de maasha allah waad aragtaan kulley indhihiina idin macalina ma dee faahfaahin kale ma baahna meeshiina aad ducadiina 1999 xaggiina ku dhacday intii nin dee jawaabta gacanta gelisay walle waxay la tahay wixii intaa kasii wanaagsanna. Geesta kale waxaa iyaguna halkaas hadalka isaga dabamaray xildhibaan Maxamed Faarax Kooshil iyo xildhibaan Khadiija Xuseen Xaaji Xasan, gudoomiyaha dalada Marso Xamse Cali Jaamac, iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqafta ee degmada Sheekh Cabdiraxiin Khadar Cismaan oo dhammaantoodba la dardaarmay bulshooyinkii kala duwana ee ku dhaqna deegaanadaasi. Malcaamadan Tuula Gumboor waxaa ku baxaysa lacag dhan $700,000 waxay sameyn doontaa oo lacagtaasi lagu sameyn doonaa laba qol laba suuli iyo barkad insha allah dhisma wuxuu noqon doonaa qurux badan. Waxaan doonayaa intaa kabacdi inaan la yara dardaarmo uun maxay hayday dadka deegaanka ee malcaamada loo dhisay runtii inaan waxba isu qarinna maaha runtii dalkii ilaahay lagu caabudayaa waad arkayseen iminka sida ay ahayd oo waa aragtaan halkan kalena waxay la mid un bay noqonaysaa. Marka waxaan doonaynaa inaynu dayaca ka ogaataan oo bal dee idinkaa laydii dhisay aad dar yeelataan kulle anagu waan idinka noqonaynaa dhammaantayo xildhibaano kuwa hargeysa ka yimi kuwa sheekh ka yimi kuwa lacagta soo bixiyey runtii wax dan oogu jirta ma jirto aan idinka hayn. Dabcaddii qur-aanka kariimka lagu baranayay ugu khayrka badnayd goobaha dunida dusheeda laga dhiso tii ugu khayrka badnayd inaan dhigno dhagax ayaa horta ilaahay subxaana watacaala ugu mahadnaqaynaa intii aan isugu nimaadno. Intaa kabacdi waxaan u mahadnaqaynaa ciddii suurtagelisay oo ay ka tahay Marsa Group oo maamulkeedii nala joogo oo halkan taagan yihiin oo iyo jaaliyadaha ama dadka muxsiniinta ah ee ehelka ah ee meeshan u dhashay iyaguna ka qayb qaatay isku dayay inay caruurta yar ee daasada ku fadhiday ee geedka uu fadhiday inay markaasi dabeytana ay kor u qaadaan dad iyo duyo waxa haysataana ilaahay haydiin barakee dadka maanta dhagaxa inuu u dhignayna dad lagu intifaaco oo dalka iyo diinta iyo dadka dhalay intaba wuxuu tara ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay noqdaan waanu idiin ducaynaynaa dalkiina iyo dadkiinaba soo ogaada dhulkaasi waa ay waddan ma leh caafimaad ma leh iskuul ma leh baraaga yaryar oo lagu soo tuuray mooyaane waa dad halkaa iska fadhiya xataa diinta wax aada kama yaqaaniin oo caruurtiina malcaamada ku soo xidhaan meeshiina ay ilaashataan oo aad dar yeeshaan ayaa idinku waajiba
أنا قلنا كل ده معلم هو نودي وانقشنا مدرسة دنوي نودي وانقشنا وحيا نلقى من كرنا ونلقى من إن شاء الله تعالى كل تابردي أو كله يقولوا يمكن أو كله ويسون صعدان حق هراء يعني كديك دونا ما دام ومش مركب وحوي باهية جارا يقبطه ويقول ملا كله يكدو انتهي إن شاء الله تعالى أنا وحبلا قاضية إن الجارا كوي أو حي ماذا هنسوق قدمه ملاها باهية جار كعقبة وحوي يعني مركب ضد وياك قانتهي السجارة دي كده دلها يعني مركب وحوي يعني أنا ندين بلا قاضية ولا تيجي ده يعني أنا ساق حرق أنا كسر شرني إله سبحانه وتعالى كل ودعوة ده مك خير كده هاي نصيحة قبل جبدي وحيقونا هالكاسوق ما هذا قيد الله دمر سيعد كاستوك قيب قادة تيد اسمه ياشن كردوان قاركم إذا هل دور كديجا نداسي ومحمد علي أحمد محمد كابه تلفزيون كعالم جه أريال مجرد الشيخ قبل كصاحي.